وين السلام يا دمان تيجي صار وراء عادي أبو ما هتنتين دمان تيجي صار وراء عادي السلام يا بقولك يا بقول صار وراء سودة وادة لما تبعث لني السلامة سودة وادة ماي جبر متعي أبو ماي جبر مئي مئي جبر تصر بمبا ايقو خاطم موتي مودة جبر مودة محا جبر مئي يعني سودا واد آد بانی سلام یاد من تیم ب سلام خوی الله باین دیکه آدایا ساعت وين كلنا يسومها أحضر يا دمانتي وارد السلام يا دمانتي بعد بن السلام سكلي الله بارد السلامي سلام تسلم كلكم سلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمانتي بسود وهذا ملك استئم الربوع شوكتن بأمة الصومالية ولا لو ما هي سنتين ما هي وحدون ما هي ولا أن أتبن السلام يا إن دمانتي بأتبن إذن السلام يا سكلي الله بن إذن السلام يا سلام كسو قري حلو رنشري كلي الله بن إنكو السلام يا إن ما أنت وحن إني ودي سؤال بعد ودي وحن أنا عندنا يا إن أمضى الصومالية قلب يود يوح كتشرة حياة فربنا إنك كوجدان ربع رنتي بدنا وحن أنا عدو بين لنا هاي عدو بين لنا هاي قبيل الربع قبيل ككلو عدو كي هاي قبيلك والبا قبيلك كلو اسك الهاليا قبيل والبا قبيلك كلو هايستاينو عدوغي سيحي مركا اوان النو من محمد يوسف ادبانكو سلاميا ادبانكو سلامي مكان كبحانا ونكسو قراعي مكان كسو قراعي مكان كبحو مركا نوحن دوني انان اوغادو بل حتى قبيل لدن فرحة بضان عيدي عماركي كبطي
ciday doonaan ha ahaadaane ummadda soomaaliya bal hadda in cadowgoodu ciduu yahay iyo ciddii cadowgooda u haystaan iyo cadowgani 24 saacadood ay iska ilaalinayaan ay kuleeyihiin qabiil walba qabiilka kale mataqaana hoos kula hadlay kuleeyahay cadowgeyni waa qabiilka qabiilka markaa kasoo tagtid qabiilkan kale ku imanayo kuna cadowgeyni waa qabiilka ma fahantay haddana dadkii guud marka laysu wada yimaado waa laysu wada qoslayaa waa laysu soo dhoweynayaa xag baa laysa siinayaa waa laysu munaafaqadaynayaa haddana markii mataqaanaa lakala tago belbel baa loo kala fadhiisanayaayo marka si qabiil baa kuley qabiilka kale aynu xarka u xidhno oo yacni kuwaas cadowgeenihii aynu ku duulno xarka u xidhno marka confuse baan ku noqday runtii ana waxaan u haystay soomaali cadowga ay leedahay ee keliyaha iska ilaalisa inuu yahay cadowga dibadda inaga taagan waayo cid walba wax cadow ku ah cidda dibadda ka taagan cidda waddankaaga maxay tahay weerarka ku haysa ciddaa waddankaaga doonaysa inay kaa qaado ciddaa doonaysa inay ku nabadguuriso ciddaa doonaysa inay waddankaaga kaa rarto codkaagu gaaban yahay walaal codkayga halkii ugu sareysay unbaan geeyay waan dallacay bay ila tahay marka intaa in ka badan ma dallaci karayo marka codkayga muu gaaban yahay soo qor hadda codkayga muu gaaban yahay hadda soo qor codkayga hadda uu gaaban yahay soo qora si fiican hadda ay maqlaysaan soo qora cabdiqani qamcadi aad baan kuu salaamaya waan ku salaamayaa dhammaantiinba waan wada salaamaya marka caawa waxaan doonaya inaan ogaado bal haddii cadowgeynu ciduu yahay cidda u qabtaan inaa cadowgeynu uu yahay ee iska ilaalisan ayaan doonaya inaan ogaado caawa waan idin siin doonaa dhowr qof ayaan siin doonaa insha allah aan doonaya rayigooda iyo fikirkooda inaan la baxo waxaan lifeka usoo galayna waxa weeyaan inaanen fikirka idinku jira ummadda soomaaliyeed ee waxaa ku fakirtaan maskaxdiinu ku jira inaan la baxo uu gaaban yahay way maqlayaan dadka kale walaal waxay ku yihiin okay way maqlayaan malaha ma adu kaa gaaban yahay way la tahay markaa yara dallac kaaga codkayga muu gaaban yahay codkayga muu gaaban yahay hadduu codkaygu gaaban yahay soo qora bliis soo qora waan kusoo qabanaya waan soo wada qabanaya dhammaantiin ba soo qabanaya ee waxaan doonayay fikirka inaan mataqaanaa uruuriyo inaan fikir idinkala hadhaan rabay inaan ogaado bal hadda wuxuu cadowgeynu yahay iyo waxa u taqaanaan inuu cadowgeynu yahay ummadda soomaaliyeed ayaan doonaya inaan ogaado ummadda soomaaliyeed talow miyaga cadow isku ah oo cadow isu haysta mise waxa u haystaa inuu cadow kale jiro waa haystaa talow ma inta iyagu isku maqan yihiin iyagu is-eegayaan iyagu is-weerarayaan iyagu is-barakicinayaan ayaa iyagana dhinacan laga soo gelayaayo dhinacan laga barakicinaya talo max laba iyo laba ayaa laysugu soo diraya wax laleeyay adiguna kaa qori qaado oo kaa soo lay oo meeshiisii ka rar ee yacni adaa jira oo jooge qabiilka ka fiicane kaasoo dhamme kan intuu kan ku maqan yahay kanna kanu ku maqan yahay talo cadowga ummadda soomaaliyeed waayo talo cadowga ummadda soomaaliyeed waayo talo ummadda soomaaliyeed meega cadow isku ah oo isxasuuqay oo isdhameeyey mise cadow kale leeyahay marka waxaan doonayay inaan runta ogaadaan doonayay miki iyo hadalna uma baahni warwareegna uma baahni yacni qabiil difaacna uma baahni gobol difaacna uma baahni waayo aniga soomaali waa isugu kay wada mid meel walba oo ay ummadda soomaaliyeed joogta aniga waa isugu kay wada mid soomaali soomaali buu ii yahay waxaan u arkaa mid walba inuu dhiggeygi iyo dhacaankeygi yahay dalka meel walba oo aad ka tigtay waxaan u ogahay inuu dalkaygi yahay oo aan layga xigin meelna inaan layga soo eriyin in laygu odhan halkan malihiida ka guur ayaan hubaa horta runtii marka adinkuna qof walba oo soomaaliyeed inaad caqligaaga maskaxdaada gelisid qof walba oo soomaaliya oo kula mida oo kula sinjiya oo kula diina oo kula diira oo kula inuu yahay walaalkaa inuu yahay aanu cadowgaaga ahayn dalkana meel allaaliya meesha duntid ee aada isleedahay ka deg ama u guur inaad ku dhaqmaysid oo aada joogaysid si xorriyadana aada ugu deganaanaysa ayaan hubaa runtii cabdicuriye xasan sheekh muumin may fanaan
aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Booska aad baan kuu salaamayaa. Markaa talo heedhe yaan soo qabtaayo, fikir fiican igu soo kordhinay. Caawa alla boqoradii soo gashay, cadar ba soo gashay. Amni cadaray, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay inankaasan soo qabanaya. Cidu haysaa inay cadowgaysi tahay, iyo cadowgan ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay tooshka ku furto oo iska eegto ciday tahay bal hadda. Haddaba hadda inay qabiilka la degan tahay, hadda inay tahay qabiilka mataqaanaay dhinaca kale kasoo jeeda, hadda inay tahay heer qasax, heer qolool, iyo inay tahay wax inagaba inaga saaran oo dibadda inooga saaran ayaan ogeyn in dunida aan ogaado. Abo walaal, waan kusoo dalbaday. Haiga tegin baaska, baaska waxaan doonayaa inaan kusoo qabto, haiga tegin. Abu Macan, aad baad u mahadsantahay. Cabdicali, aad baad u mahadsantahay. Abu Macan, boqolkiiba boqol. Ninkaa mahad xaraga, waan kasoo qabtay walaalo, wad qeybeen weyday. Booska qabo bal. Qalbi, aad baan kuu salaamayaa. Aaminaay, aad baan kuu salaamayaa. Cadare, boqolkiiba boqol. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waan waxaad igu tiri soo dalbo, waa kusoo dalbaday, haddana waa jartay. Waayo waan kusugayaa booska, dhib male, haddana waa jartay. Markaa qabadee kamarada niyo soo dalbana waad leedahay, haddana waa jaraysaa. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. أوك سلام، يا وانا كسو دوي، عاد بنكو سو دوي. مقع عاقي حكا تقلي سوال ليسي. ولا المقع عاقي وحلا يدهد فرانسيسكا. فرانسيسكا دي انتا. فرانسيسكا خلاص سوال ديورا. هاي مقع عاقي. سدام ولا سدام. sadaam oo aad baan kuu soo dhaweynayaa oo faransiiska inagala soo hadlayay. Dad fara badan baa ku dhegeysanaya ila tahay insha allah. Ku soco, waxwaad fahantay waxaan ku weydiiyey. Kolay wuxuu ku shaabsanyay malmanaya barnaamijka soomaalidu cadowbay leedahay soomaaha tana khaldanay. Soomaalidu cadowgay leedahay, cadowga adigu yadu haysatay, cadowga soomaalidu waayo. wallahi walaalay, dee soomaalidu way badan tahay. Markaa dee qaybta baad sheegaysaa soomaalida, ma soomaalida kula aad bay badan tahay. Walaalo, ani soomaali waa isugu ka wada mid, anigi soomaali hay kala sarsaan, soomaali waa isugu ka mid. Meeshay doontaba had digtay shanta soomaalida waa isugu ka mid. Markaa cadowin leena cadowgeenu waayo, ma shanta soomaaliyeed ba cadow iska ahaad u kala aragtaa inay iyagu cadow isku yihiin, mise waxaad u aragtaa cadowga soomaalidu in waxa wax ka saaran yahay? wallahi kolay, marka walaal xaqiiq laga hadlayo, kolay dee soomaali cadow iskuma noqon karto, waa dad wada dhashay marka hore. Aye, de markaa anigu muhiimadda un kolay waxaan oran karaa kolay Ethiopia noqon kartaa. De kolay soomaaliya haddii cadow de la oranayo cadowgeedmi, kolay dee anigu waxaan qabaa inuu Ethiopia uu noqonayo. Laakiin dee soomaalida kolay iyaga qudhooda way isjiitaan. Laakiin marka dee magac soomaali kolay si wanaagsan baad la hadashay. de markaa mar haddaa tiri soomaali shanta, haddii bedankeeda layahay shanta soomaali oo dhan, de waxaan u qabaa kolay in iyagu walaala yihiin oo ay yihiin dad walaala ah. markaa de kolay Ethiopia noqonaysa un maanaya, haddaa khaldanaya haddii kale kolay anigu saan aaminsanahay. Adugu markaa uma qabtid Ethiopia inay dad walaalaha yihiin oo soomaalida kale qeybaheeda kale aad yacni ama kasoo dhaweysanaysid ama aad ka jeclaysanaysid, laakiin waxaad u aragtaa inay soomaali walaala tahay, laakiin Ethiopia ay cadowgaaga tahay, waad u aragtaa? Horta very important waxa ah dadku inay fahmaan marka hore, mar haddii aan la odhan dee soomaali gudaheeda, haddaan la odhan soomaali maxay aad ka aaminsantahay soomaali gudaheeda, mar hadda la odhan dee waxa wanaagsan qofku inuu haddii bidankeeda layahay dee uu eego meel kale sare uu eego. Marka anigu fikraddeyda waxa haddii soomaaliyeed ku tiri shanta soomaaliyeed iyagoo ay soomaali yihiin, deen waxaan oran karaa in dacdo
Soomaaliya waxa la oran karaa ana Soomaaliya anigu dee kolay soo in kastaan Soomaaliya kasoo jeedin oo anigu waa Soomaaliland rahay حاجات كذا وشي دوت الصومالان صومالان بد كذا وشي ده كله ولا نقول سومالان دربان هي لكن دي سومال سومالي بعد قطري سومالي ما فاهم إذا صومالي باتاي ها دي صومالي أنا سؤال شو حنش صومالي باتاي خصب صومالي باتاي دي صومالي ده نو حنقال ليا صومالان دوا شنط صومالي ميت كم ده ويان لكن صومالي وين وطن هاي صومال ولا المرك كوبات ها طبعا انا بدي ما قاعد سومالي اك سومالي لان مرك لك سومالي دوان هو افكار انا قاعد ليا وا سومالي ايه ما قاعد بدي وا سومالي وانا قاعد ليا وانا كفا انا دت كقار با وحس وخلدان ايه سومالي يس يس جنسيه على سوق دامر كوبات صح ايه مرك وحنا هي دت سوق خلدان مرك كوبات جنسيه دو مرك كوبات وا سومالي حتى كوين يدغو حتى ايتوبيا يدغو حتى سومالان دغو haddii dowlad dibin kede walaal rabti ilaahay waa Soomaali marka koobaad de marka hoos loo daadagay de noqonaysa markaas kullu qof baad gala hadasho waxa tiri korba ka eegaya de meelan kaaga ku eega qurux badan sax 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 ma aad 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 badu maantay fikirkaaga noqon ku maantay walaalo in oo u aragtay in aanay Soomaalicadu isku ahayn laakiin Soomaalicadu kala leedahay aad baan kugu mahadcelinay aadna waan ku salaamayaa هذه يا طول ما سنت هذا طول ما استول هذا هذا مو هذا اوكي ثانك يو اي وهذا واحد دوني انا يرد الصومال الملك يمر وربو اي جوجته واحد واحد دوني افكر كود ان انا اوغادو حتى صومالي ان هي عاد اسكو تاي ان عاد خلا الله السلام عليكم الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة كلتون مسولة ما داد بانكو سلامي آد نو كو سيدويني يا والله آد ياد بانكو سيدويني يا صلى مرانا سيدو كرينا در قرحي آد بانكو سلامي يا وحان ساشان كسوي دي مش ولا سعتي زما ها برنامج كو ولا سعتي والله صح ما هي كلها يا ذيك صومالي عدو ملا يا ذاي مسيقا يسكو عدو أرتو والله الممركة صومالي دحيو دلقا هالليو ee kulli waxay nu aragnaa Soomaalidu say u badan tahay waynu badanahay Soomaalidu Ilaahay bayna badiyay ma sha Allah saan soo badanahay hadana baraka ma leeyin oo wada aragtaa say inuu dunida inaga ugu liidana ee taa ka soo dhabay maanta barnaamijkayga taa kumu saabsanay laakiin wuxuu ku saabsanaa waxaynu u qabnaa say inuu badanahay waxaynu u qabnaa Soomaali inay cadawga dibadda intay ilowday isu haysato iyadu inay cadaw isku tayadu isku mashquulsan tahay marka waxaan doonayaa inaan ogaado ma qabtaa adigu Soomaali inay iyadu cadaw isku tahay mise waxa mise waxad qabtaa inay Soomaali cadawgeed u dibadda u saarin madax kaltuna wala wada raadin labada hoon qaba haye soo daa hoon qaba Soomaali dhexdood isma aasay sayada isugu cadaw qabiil bi wada amsiin sax kala warno ana amsiin anigu maca yaraantaydi ilaa hadda fikirkan haysta in Itoobiya cadawgeed ka baatay ana amsiin ma kula tahay in ma kula tahay sidatan in mu ku socono inay Itoobiya chance aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u weyn inta inaga heshay dabeytana aan ku soconaba inuu ku rido in wadankeeniba inala kararo si aynu inagu isu marino oo isu layno oo isu soo xareyno oo isu gumaadno dabeytana meeshii markay u banaanaato dalkiisii yaro isii lagaala wareego qorshaha uu yeelay Itoobiya kamiye exactly Itoobiya adiga burburkaaga iyo kala furfurantaad iyo kala qaybsanaantaad ayuu bay ku faa'iideysaa macnaheedu wax kala dana ka ma lahayd ma garanaysaa صح dulkana haystana Soomaali baa Kenya bar haysta macni labada dawladood Afrika jaarka naga laayba waxay haystaan labada dhulba naga haystaan marka Djibouti oo deewada yar Soomaaliya laga reebo waan gartay maxay kula tahay in aan yar baatay kullay baa maxay tahay maskaxdaaduna way furan tahay daadada soo kalmo kulugu jirana wadaada ee wadamada badbaadisa dhalinyaro wadamada way badbaadisa wax weyn way u tartaa marka in maskaxdaada anoo ka faa'iideysanaya maxay kula tahay in ummada Soomaali in sidana ay tahay sidana ay muujisaa waxa kasta waxa muhiimka dhalinyarta lafteedii maskaxda laga dilaya qabiil baa la aaminsanaya qabiil baa lagu shaqaaleysiinaya macnii horta Soomaalida marka hore iyagu sidana isu dhaamaan oo gacmaha isqabsadaan markaas ay wixii meel kale ka qayman kara another country wixii dib kale wadan kale ka qayman kara markaa way xalin karaan
maxay kula tahay ummada Soomaaliyeed sida nimku ku socoto ku socon kartaa oo saa muufaq qanaan kartaa mise waxay kula tahay ummada Soomaaliyeed iyagoo is wada yimaado isfahmo gacmaha is qabsada siday doonaan ha ahaadaan laakiin caalam guud samaysta maxay tahay dalad guud samaysta oo korka ka midooba dabeetana cadowgooda meel uga soo wada jeesta ayay ku badbaadaysaa mise waxay ku badbaadaysaa iyagoo sidaa u qoqoban oo qolaba intay meel yarsaa u xaraysatay meel intay meel fadhiisatay ku leedahay ana heer hebel baan layma soo dhowaan karo ana heer hebel baan hoo layma soo dhowaan karo haddana iyagii ay korka iskaga sii wada fadhiyaan iyagii korka iskasii wada gumaysanayaan oo qabiilna aanu habi ku noolayn qabiilkii kale uu hiifayo oo mataqaana qabiilkii kale dhibaato ku hayo masaasay ku soconaysaa soomaali mise soomaali waxay ku soconaysaa iyagoo korka ka midooba oo korka isaga yimaado oo dalad weyn oo guud samaysta dabeetana cadowgooda quwad u yeesho meel uga soo wada jeesa kaltu horta si fiican bad hadasha, waana mahadsan tahay inaan kaaga mahadcelin fikirkaaga fiican, laakiin walaal horta Soomaaliya waxay ku jirtaa anaa amiir inta amiir, صح macna iyagun baa isu baawara, iyagaa isu xooga, iyagaa isu cadowa, mid kastaba caalamu meel ka taagtay, haba taagtay iyo xumaanin, qof kastaba taagto Ingiriiska wa calamo badan baa ka taagan, dadku nooshay kulley mag waad ogtahay. Waran. Haddana qarannimada guud iyo wixii dalkooda wax yeelaya meel bay uga soo wada jeedaan. Waran. innaga waxay naga maqan waxa doontaba aha uwo macnii waddankaaga iyo soomaalinimadaadii diintaadii dalkaaga macnii difaaco isku mid ahooda isku duubnaada ayaa naga maqan oo marka gumaysta ayna haysto gumaystiina midkeenba calanku meel ugu dhibay buna leeyahay sidan baa tahay iyo waxaad haysanoo mid kastaaba wuxuu aaminsanyay wax isaga u gaara fikir isaga u gaara marka maxay kula tahay qabiiladan qabiil walba uu doonaya inuu keligii noolaado keligii ceesho oo keligii cuno laakiin qabiiladii kale oo dhan ma mataqaanaa uu takahor ka dhigo ama uu ku kor socdo ay ka bacdi iyagii intay cadhoodaan dagaal kicinayaan oo colaaday halka ay ka yimaan sabkoos qof la takooray iyo qof dhibaato lagu sameeyey dabcan wuu xanaaqaya dabcan wuu mudaharaadaya dabcan dad buu dilaya dabcan waxbuu samaynaya dhibaatuu samaynaya waayo qofna dhibaato lagu maayo marka maxay kula tahay qabiiladan doonaya iyagu inay meel intay xidhaan calan ay samaystaan dabeetana ay doonayaan qabiilada kale inay kudul socdaan walaal waxa weeye kaltuni horta problemka koowaad waxa weeye horta waa siyaasiyiintan soomaalida maamusho maanta gacanta ku haysa sax qabiilku wuxuu ku tiirsan yahay maamulka markaa meesha ka jira sax maamulku baa qabiilku dhaqmaya maamuladii baan isqadarinayn qof kastaaba qabiil baa lagu shaqaalaysiinayaa qabiil buu wax ku helaya qabiil buu wax ku doonaya qabiil baa lagu dooranayaa macnii cadaalad markaa ma jirto ummaddii ma sinaan karto sax marka soomaali cadaalad meesha taallaa oo macnihi iyaga dhexdooda ay isu samayn karaan anaga ilama muuqato nin kastaaba halku doona du dhaqaaqan de 30 sano burbur lagu jiray iyo dowlad la-aan iyo dallaan lagu jiray oo la baabaayo macnihi dhalinyarteenu de macnihi waa maanta wax mustaqbal waddan ay leeyihin ma jirto maanta haddii imikaanu qurbaan jooga haddii ilaahay guba kana le waxyeelayo dowladii doodaysa oo aan lahay maanta ku kalsoonayo dhibaatadeeda kala xisaabtama si dalka ii geystay anigu ma garanayo anigu intaa imika macnihi 25 sanadood aan jiray ma garan karo macnii dowlad aan leeyahay calan meel aan leeyahay ka taagan oon leeyahay calankaasaa beri wax ku qaban kara haddii aad macnii dhibaata ku gaadho sida wadamada qaar qofka marka wax la yeelo macnii safaaradooda markaba ay qofkii uga war doonto makula tahay inaynu quwadda helayno oo ay soomaali caqligeeda intuu isu yimaado caqli siliima noqonayo oo meel kasoo wada jeesanayso ama ay odhanayso dantayadu waxay ku jirtaa inaanu danta dalka iyo dadka aan mataqaana ay horumarino ama dalka wuxuu faa'iido u leeyahay dalka wuxuu rabo aan mataqaana ay xooga saarno anoon eegin shaqsi qof walba isagoon eegin anigu maxaan helayaa yacni qof walba hadduu isiraado adigu noolow oo adigu taada ka fuuriyeel oo adigu mataqaana faamiligaaga ka fuuriyeel wax kala soconaya ma jirto marka selfishnimada intaa laga soomaalida ka buuxda maskaxdooda iyo weliba siyaasiyiintooda ka buuxda sidee bay kula taha waa looga bixi karaa walaal kaltuni waxaan aaminsanahay haddii maaragtay oo leadershipku ama hogaanka markaa soomaalida maamulaya ay hagaagsan inay dad macnii xalaala yihiin oo macnii soomaalinimo iyo macnii ummadnimo garanaya hadday yihiin dadka shacabkiina way iska hagaagi lahayen laakiin haddii leadershipkiiba iyagu qabyaaladii qurun ay ku dhaqmeen gumaysi haysto macnii ay gumaysiga ay ugu shaqeynay sabab imika waxaa laga yaabaa qofka siyaasiga wuxuu aaminsan yahay inuu qabiilada iska horkeeno uu wax kiciyo odayaal dhaqameeda samaysto uu tv-da ka hadlaan waad aragtay media waxaa laysu marinaya haddii wax yar dhacaan odayo sudaan sudaan u jawaabaya macnii tv-gii lasoo fadhiisanayo macnii dowlad la-aanta jirta iyo ceebnimada adduunka meesha ka taagan waad ujeedaa waan arkay markaa xun bay walaal muhiimadu tahay in leadershipku dad fiican noqdaan markaasay wax dambe shacabkuna hagaagi lahaa insha allah
إن شاء الله ولا عادي عاد بدو ما هتسنت ما هت عاد بدو ما هتسنت هاي وح فكره هو كله عاد يقصو كلنا سامع عاد سلا ذي أمضى أنت كنت دعوة نسلا قيب صو واي تليت وصالة أنت ما والله بهاي يمي ترتاح والله هاك كلتون تانس بدرت وقت استوى حاجة مهذا علني يا لكن سؤال شو بقصو كرني هو عايت هاي أذا جيو معني دتك كلا أسكوميت كتينا بوري يا شباب فنانين تبعتين معني طلع أنا فا موسى تينو معني بلشدي يو حول حسان يو مري بول حسان وقتي وارون مركا إذنكو وحو عن قد بيا تتكين يسكسون نقضان نقع مال اسقبصو إن اللي يسامحو بلغف قردو واحدو نما مثلا دي إنستان ما يسولها ما أود معني إذنكو معني إذنكا ما دامتين دي دد معني ومضي برشدي ورتاغانو اندي ومضاتين وح قدين كرتانو قدين يالتين absolutely absolutely ما إيه يعاد إذنكو يبدو لان كشي واحد غيسان عاد بدو ما هاد سنتاي بنتي أنا انو والله صحابتي إنو دمان والسلامة يا أنا كتيرا عبدو غني يو نقل إذا أحمد حاج إسماعيل النور رمانتي والسلام يا إنك ما تملا سوك أنت مسك التوني ها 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 عادي عاد بقول لكم سلامة يا سيبارس إن الله ما تقول هذه إن شاء الله أبدا كل سلامة دينا الله إن شاء الله أنا عاد بقول سلامة يا والله ماما سنتي بقول كيف بقول أيوة السلام سلام السلام عليكم فنتي فنتي أنا واحد نوح الله يا سي جود وان الله يا وما الله يا متغناي سهر أما سي قبيل أما سي متغناي دكان كوني وما الله يا سي جود وان الله يا وأيو دانتا أن أن أديكو كو هجاكسيا وحيلتها إني أنا جاني إيه هجاجيسو طلعت ما أنت أنا هكا كسر قد بني أو حيلتها إني دمان تيمبا أي إنه وضع سامي سو هاد الأمة الصومالية هاي ماشي أنا بدأ هنا بدأ هاي ستنا أمان تيمبو حي إنه تهي متغناي إن يعني يقول يقبل نمي إنه تهي إن نسوي ذا دوين مركا إن رنتي وقت ما نوعي أن متغناي كسو قلو سوشيال ميديا وقت ما نوعي أن كلها الأمة الصومالية سيبا أمد هير صوماليا إن بريهان يا بريهان بو حنركي إيه قلاد آدي آد فربادن أو كسعوتا سومالان كسعوتا إن دقالو يعني لحدو كسعودا إيه أضيال إن حيطو إن هودا إسو قدبين إيه هذا الله آدي آدو قلقلفسن أو إسويرير إيه يعني وحيوا آدي آدو فالفول حنايا مشاكا أركي رودي إن قف بلا آدنا نهاي هدي أنا متغناي هلا لقي يا وين لوران لها هبل بي دين عصرت أم هبل بي تاكلوا يس أم هبل بي هير هبل بي راعد إن لوران لها كانوا تا ما تاكليني لكن قف قبل عادن كهدوه هي خلدنا شيء وكي رضو وحي وحي وحاس وخلدني أما قف كاس وخلدني إن قف كي خلدنا أنا ولا أرجنه أذوق أنا القبيل كو إيجن أنا القبيل كو إيجن قف كنا أنا القبيل كو إيجن لكن أنا كو أرجنه إيش صح ذا أي في عهونتي هذا نصاب وده إيجي نو أو أي إيش صح ده كو إيجي نقف كي خلدنا أنا إسك صاب وده قبنا إنه مركلي أنا نقف كنا خلدنا هنتين أديك يعني لما تينا وده صعنا بقى إنه يسوي شيء نو إنه أديك أسبوع خلدني إنه قص قبتها إنه أورانين هنتي وحبا إنه هجاج لها حبا إنه هجاج لها إيه ده تكون طاعت بس صاب وده نقول لها هنتي إيه وده نمدون ويسي حوجي سن لها نمدون ويسي حوجي سن لها لكن وحي خلدنا هاد إنه يسكوها ونه أو بستو يسوها ونه أو أدير كايو أركتيد إنه خلدنا يا خالد كوس عضو أدم عديد إن تقبل كنت فاعدي أو أتلا ده أدير كم خلدنا يطلبوا إنه دب يسكت سوتورتي أنا ونا عن أركو أدير كايو خلدنا وح خلدنا سمينا يا كبعدين إلا شلي بانكو أركي أضو أدير كا كنت فاعي خالد كنت فاعي أنا ونا ما أنت مركع أدير كي إن خالد كنت فاعي وواجب ده مفهمتك خص ده شاء الله يطول عادي جو طريقة دي يبني طريقة دي بعدين بنلاقي سو عذير كايو خالدان أو جرعان أو خالد كوس عذا أيات خالد كوس حدا هل كاس دو سنين تصفر ست الله بتو جرعان حتى عذير كي وس حسين يه وأنا نوتشي ده عذير كاينو خالدين يه تد كيو دان نو وتشي دان عذير كاينو خالدين يه كومات قبانين أو مات أورانين عذير كي و خالدين يه هي نجا سو قبتا أنا بري طول عود ما هيست بري طول تصفر ست عند هذا عذير كي ما كو خالدم أنا هالكم كوسو فلسطين كورا ذو أدير كي وش حسين يا كدفع أود ما هيستو وأيوان حشانة يا إن شاء الله يطلع أدوك أدير كساقة بتاي أو الحق جرتاي ما أنت نحن أنا نقول حق جرتو أنا أدير كي خلدن قلت كوس مي كوسو قبتن كورا هو خلدن يا أيام مش إيه تلا لكن هذا أدوك سوى ولا قتيد قرنك أنا نقول نت قرنك قرن كيسون بنت أنا نقول كلا سوى ولا قناة دبتن مش محاك هي منا يا مش هو حكاي منا إني رجنتين عقل ورجنت مركا مدهر سومال لا محله لما انتو تبا يقول اسكو ذا دوبان حلي يال واناق قرتان إذا الله يحي إيه نبادا وطغاناي ميلا نبادا لغا ميلا نبادا وحويا وحلقو فرديو نبادا وحلقو عانا مالاي
يعني ميلا نبض لو هي سنين والله ما بتعلم مركا ان نبض ضيرة انت سودنكو فردي يير كدارين بانتن ليه ان عدالة دانو كسو نقضة قف خلطان اي عارك تاني نو خلطين يخلط سمينيان اسكا قبطة هكو اهاتي حتى مدحوينا هكو اهاتي هدو قلط سمينيو قلط كو دغميو ودد تكوريو اما ودد متقناي انين حقو دي مال مارينيو دي قبطة كوغو هرية دين عفرديو قابو او واحد كو تراد وروات خلطان تاي دالكو سيدان كو مصو عاني هي وحكبت الوحن انا لفتقاي قوحن لاي وحن لغا عباني إدت كن كسو ودو فريسي ماشا لقايلنا يا صبيحي صغو شرف إيو نغا مودان احترام نغا مودان هاس وإيك بان لاي هاي هدي دد كهرير هاي فردي أي كو قبان وايح كو شاق وايين دي عنا غابا كو شاق إنو كله مو صوبل هدي دي بغن نقو وحا كان ماشا كخالطان إدت كان وحاي لقايلنا يا يدب كان عزميس تي حم با خالطان إدت كو اسكما قايلين أول بوي قايلن لهايين دي بل دي بغن نقو إن شاء الله iyagana waxaan leenahay ilaahay nabad haydisiyaan idin leenahay insha allah salaadiintan isku jawaabaysa soo fariisan samaysha soo fariisan isku jawaabaysan waxaan la joojiyaa jawaabta joojiyaan idin oran la runtii wax fiican maaha ciyaalkii yaryaraa iyo dhalinyarada yaryaray ayaa maskaxdii qalbigiiba ka xumaynaysaan colaad baa ogeysaan dadkii baa isku diraysaan walaa kule kule herebel baan haye ka kule herebel baan isku naaye ka kule ewan ka soo horjeedna iyo ka kule intuba I'm very sorry about that disappointment baan idinkaa odayaal waaweyn baa tii waxayna ku kacdaan maheen wax aad iyo aad u fool xun baa ku kacdeen wax fool xun oo dadkii isku diray baa ku kacdeen colaad baa kiciseen colaada aa kiciseen anu gebigiinaba kii markii ugu horeysay wax hadlay iyo kii markii ugu dambeysay si siman gebigooda ma in labada qabqabtaan runtii jeclaan laa wallahi ayaan jeclaan lahaa laakiin maala safti anugu kuma hayo awoodda gacanta kuma haye laakiin dadka awoodda gacanta ku hayo xaqa ka shaqeeya baan idin leeyahay oo qaarna ha odhanina soo qabta qaarna guryahooda ha fadhiyaan kuwii bilaabayna guryahooda ayay fadhiyeen kuwii ka daba hadlayna yaan askar loo dirin oo loona soo qabso waxaas waa cadaaladda dhinaca ka maraysa waxaasina waa waxa colaadda kicinaya waxaas waa waxa colaadda kicinaya laysku dilay wayaan marka dib uga fadhiista yaan soo qabtay ku xijiya qofkii aan soo qaban lahay ku xijin lahayo gacanta soo jeedo gacanta soo taago madaxweynaha ka xishoodan in leeyahay sharaf uu idinka mudan yahay ka xishooda laakiin wax uu sheeg waa leedihiin ina waxu sheegtaan madaxweynaha oo tiradan waxa iyo waxaas ku qodan tahay iyo dhaliisha xaq waa leedihiin laakiin ay xaq uma leedihiin ina aydan xaq uma leedihiin laakiin dhaliisha waa la gudbiyaa waa loo sheegaa dhaliisha cayma hadda doonaysaan inaa mataqaana wixii khaldamay loo sheego hadda doonaysaan inaa dhaliishaan hadda doonaysaan inaa mataqaana waa u sheegi kartaan haa waxaayo waxaasa khaldan laakiin ay meesha mataallo waa mas-uul weyaan inaa ka xishootaan runtii aad iyo aad baan u jeclahay mas-uul oo dhan in laga wada xishoodaad baan jeclahay in la cayma xitaa odayaasha salaadiinta iyo suldaanada iyo odayaashaas oo dhan ina caydaan oo aflagaada usu gudbisaan ma so markaa soo qabsada in waad iraya yaan soo qabtaa ويان صغبتا يان صغبتا بصوني سوق بكل واحد و
وأنا سوغا مكروي محاي ترى ترى إنا بيك عانتي كاقا دعضي ده ترى وحان يصير سوغا و ميل آن لقيرين إن باتابتاي ده ترى وحوا خلدمي عارون وح خلدمي مقارن عايو waa khaldamay waxa khaldamay ma garanayo waxba istaagay dadkii ma soo qaban karaayo kumankeena ma arki karaayo runtii aad ma waxa